wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland Dr Maxamed Abdullahi Ibraahin oo galabnimadii shalay soo gaaray magaalada Ceyrigaabo ayaa saaka dhagax dhigay dhisme cusub oo lagu kordhinayo wasaaradda beeraha Soomaaliland ee gobolka Sanaaga. Wasiirku waxa uu sidoo kale wasaaraddaasi ku wareejiyay qalab isugu jira kombuyuutarro oo wasaaraddaasi ku shaqayn doonto, waxaana ugu horreynba wasiirka wasaaraddaasi faahfaahin ka siiyey isuduwaha wasaaradda beeraha gobolka Sanaaga Maxamed Yuusuf Degel. Saacadda wasiir, goobtani waxa weeye xaruntii wasaaradda beeraha ee gobolka Sanaaga. Aad iyo aad baan idinku mahadinayaa sida aan noogu timaadeen iyo mashruuca aan noo wadaan oo ah dhagax dhiggii wasaaradda beeraha ee lagu habeynayay xafiisyadeed. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waana kugu soo dhoweynayaa qalabkii kale ee kombyuutarkii iyo hawshii aanu hadhow GPS-ka iyo beeraha ku qaban lahayna waa kaa guddoonne, iyagana waad ku mahadsan. Dr Maxamed Abdullahi Ibraahin, wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland oo gabagabadii halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in wasaaraddaasi noqon doonto mid la jaanqaada wasaaradaha dalka. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaynu joogno xaruntii wasaaradda beeraha ee gobolka Sanaaga. Waa markii saddexaad weeye socodkani intaan wasiirka beeraha gobolka imaado horeysanimi. Aad iyo aad ayaan uga naxay xaaladda wasaaraddu ay tahay. Markaasaan goostay in aan u raadiyo sidii bilicdeeda loo hagaajin lahaa dhaqaalahaygii aan u raadiyo. Alxamdulilah, waan ku soo guulaystay. Waxaan rajaynayaa inay wasaaradaha kale iyo hay-adaha kale inay xagga bilicda la mid noqoto, xagga waxqabadka iyo tayadana inay ka horeyso ayaan rajaynaynaa. Shaqaalahaygii waanu tababarnay sida iga gudoomay qalabkii ay ku shaqaynayeen elektaroonig ahaa, kii ay beeraha ku cabirayeen intiiba waanu u keenay, shaqaaluhuna way tababaran yihiin. Wasiirku isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu bulshada gobolka Sanaag ku booriyay inay dhulkooda beertaan oo ay sameeyeen wax soo saar. Waxaan dadka reer Ceyrigaabo had iyo jeer waxay sheegaan in gobolkani uu yahay gobol beeraad, in baradho waaweyne ka bixi jirtay, in kaabaj waaweyne ka bixi jiray. Intaasiba waxa weeyaan dee waa taariikh. Raggii beeri jirayna ma joogaan, laakiin ciiddii iyo biyihii way joogaan, dhulkii lama qaadanin. Dee sidaasay ahaan jirtay, waxa ka roon sidaasay maanta tahay. Inaad maanta shaqaysaan baa loo baahan yahay wax soo saartaan. Shicibka reer Sanaabna waxaan ka rajaynayaa inay tacakordhiyaan oy dhankooga ka soo baxaan. Gunaanadkiina wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland Dr Maxamed Abdullahi Ibraahin waxa uu dhagax dhigay dhismaha cusub ee wasaaraddaasi lagu kordhinayo. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star, magaalada Ceyrigaabo.